wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska soomaaliya maxamed cabdi xayir maareeye ayaa si kululu cambaareeyey qaraxii al-shabaab la beegsadeen kolonyo baabuur ah oo sidii mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. wasiir maareeye wuxuu sheegay in dadka qaraxa ku dhintay ay ka mid tahay kornel fay cali raaga oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka. waxaa kale uu sheegay in dad baarakacyaala oo deganaa dhismihii hore wasaaradda caafimaadka soomaaliya ay waxyeeli kasoo gaadhay qaraxaasi. wasiir maareeye ayaa ku tilmaamay weerarkaasi mid bahalnimo oo ay al-shabaab shacabka u soo maleegeen bisha naxariistii cibaadada badan ee rabadaan, wuxuuna hoosta ka xariiqay in dowladda soomaaliya aysan marnaba ka daali doonin badbaadinta shacabkeeda. wasiir maareeye wuxuu ku baaqay shacabka inay sii libilaabaan gacansiinta ciidamada qalabka sida wasiir maareeye ayaa waxa ugu baaqay shacabka muqdisho inay sii libilaabaan gacansiinta ciidamada qalabka sida ee dagaalka adag lagula jiro. wasiir maareeye wuxuu ku baaqay shacabka magaalada muqdisho inay sii labanlaabaan gacansiinta ciidamada qalabka sida ee dagaalka adag kula jira. waxa ugu yeedhay cadowga argagixisada al-shabaab qaraxan oo ka dhacay meel u dhow xarunta madaxtooyada fiila soomaaliya ayaa waxaa ku geeriyooday inta la ogyahay in ka badan 10 qof, waxaana ku dhaawacmay tiro intaa ka badan. mas-uuliyadda qaraxa waxaa sheegatay ururka al-shabaab. magaca ra-iisul wasaaraha iyo kan xukuumadda dowladda soomaaliyeed waxaanu cambaaraynaynaa ficilka argagixisada ee bahalnimada ee kooxaha nabadiidka ee usoo jeestay inay shacabka soomaaliyeed ku hayaan dib iyo dil iyo dhac iyo boob joogta ah ay maanta ka sameeyeen barkor tolor oo ku taala daljirka dahsoon wasaaradda caafimaadka, halkaasoo ay ku waxyeeleeyeen dad badan oo barakacayaal ahoo meesha degan iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladda uu ka mid yahay allah u naxariisto xuseen ceelaabe faahiye oo ahaa madxaf ama kayd qaran muddo badan kasoo shaqaynayay hay-adaha dowladda, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta. sidoo kale waxaan taxsi u dirayaa kornel fay cali oo ahayd sarkaalad ka tirsan ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed oo howlkar ah iyada iyo ninkeedii oo la socday ay ku dhinteen. waxaan u diraynaa taxsi iyada iyo qoyskii iyo caruurtii ay ka tageen dowladda ayaa daryeeli doonta insha allahu tacaala, iyo mas-uuliyiin kale. xildhibaano ku socday baarlamaankana sida la sheegay dhaawacyo fudud ay kasoo gaadheen. waxaanu tacsi u diraynaa intii ku waxyeelowday shacab iyo mas-uuliyiin intaba. waxaanu leenahay ilaahay intii ku dhimatay jannadii firdowsa allah ka waraabiyo, gacanka xaq daran baa dishay maalin rabadaana iyagoo sooman. sidoo kalena inta ku dhaawacantay ilaahay ha u dhaayo boogahooda oo ilaahay u fududeeyo. waxaanu ciidamada qalabka sida oo runtii nafurayaalka ah habeen iyo maalin u taagan inay dadka soomaaliyeed ka badbaadiyaan 400 dhagarood oo kuwaas la mid ah aanu ugu hambalyeynaynaa shaqaday hayaan. waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay xoojiyaan amniga magaalada madaxa dalka ee Muqdisho iyo dalka oo dhan inay xoojiyaan. dalka Soomaaliya oo muddo badan iyo dadka Soomaaliyeed oo dhibaato kusoo jiray waxay xaq u leeyihiin inay ka baxaan dhibka, waxay xaq u leeyihiin inay nolol fiican oo amniga ku noolaadaan. kooxaha argagixisada ahay fursad kale ma leh, waxay doonayaan inay ku noolaadaan. waa dad argagixiso ah oo qaarkood adduunka kale ka yimaadeen oo doonaya inay halkan weligood gabaad ka dhigtaan, oo weligeen aynu dowlad la-aan ahaano, weligeen nidaam la-aan ahaano, weligeen dhib iyo dhiig iyo qarax ku jirno ayay doonayaan. shacabka Soomaaliyeed waa inay gacmaha isqabsadaan, waa inay kooxaha argagixisada dadkii Soomaaliyeed dhibaya magaalooyinkii la xoreeyey waxaa loogu tegay dad baabaasan oo beerahoodii ay baabiyeen oo mustaqbalkoodii baabiyeen, caruur Soomaaliyeed oo aan wax iskuula tegin, dad Soomaaliyeed oo xanuunsan oo aan dhakhtar inay helaan awood u lahayn. qaarkood waxay ku qasbeen inay raacaan oo waxay u haystaan qafaal bay u haystaan, madax furashay u haystaan dadkii Soomaaliyeed iyo maata Soomaaliyeed oo baahan oo aan waxba haysan. shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibad, dowladda Soomaaliyeed waxay ugu baaqaysaa inay u istaagaan inay la dagaalamaan argagixisada, dalkooda ka xoreeyaan. mustaqbal uma samayn karaan, nidaam uma keeni karaan, nolol uma keeni karaan. marka wixii aan la hurayn waa in hore loogu dhaqsadaa.
كحرينت دلك الصومالي وحيكون حنا تهيد دوينها الصوماليات وحجرت كصوماليات أقويها كصوماليات أضياش الصوماليات قبلها الصوماليات وسيها جر لآن ولا شقية إذا ماذا قلبك سيد دولة الصومالية وأه في يوتشر كريه هايستان وعن وجو باقينا أنكو مسؤولية ديدا أنت وجو صار رئيس عن سمين كرنمر وبس سمينينا إن شعبك الصوماليات وحجرت يو نوعية كلا دون شعبك الصوماليات ولا شقية إذا ماذا قلبك سيدا la soo afjaro in nabadiidku halkaan gabaad ka dhigto argagixisadu inay Soomaaliya gabaad ka dhigato.